qaramada midoobay gaar ahaan hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa war ka soo saartay xaaladda adag ee Soomaaliya iyadoo ka digtay daadad ku soo wajahan dalka iyadoo laga cabsi qabay inay da'aan roobab xoog leh. FAO ayaa sheegtay in webiga Shabeelle uu buux dhaafsamay isla markaana uu karkaraha jabsay dhinaca magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hiir Shabeelle. Sidoo kale hay'adda ayaa ku baaqday in dadka degan hareeraha webiga inay muujiyaan feejignaan dheeriya si looga fogaado waxyeelada kasoo gaarta fatahaadaha. Waxaa ugu daran biyo xidheenka iyo qarqarka webiga oo daciifa, kuwaasoo durbaba fatahaad ku bilaabay Jowhar. Bulshooyinka ku nool hareeraha webiga Shabeelle waa inay taxadiraan maadaama qulqulka webiga laga filayo in biyuhu soo dhaafaan jiinka webiga dabayaaqada toddobaadkan, ayaa lagu yidhi baaqan ka soo baxay hay'adda cuntada ee FAO. Sidoo kale waxay hay'addu ku baaqday in si wadajir ah looga hortago daadadkaasi si loo badbaadiyo shacabka loogana hortago waxyeelada ka dhalata fatahaadaha soo noqnoqday. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adagoo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, waxaana haatan ugu sii darsamay kuwo kaleo bini'aadantinimo oo ka dhashay fatahaadaha. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.